وهاجاك ugu dambeyntiina in badan baad maqashay qof soo arkay gurigu aad iyo aad ula dhacay ama uu aad ugu bogay oo laakiin ka cabanaya gurigaasi halku ku yaalo amaba jaarka gurigaasi ama waxyaabo kale oo la xidhiidha gurigaasi halku ku yaalo sida qofkaasi inaanu ka helin iskuulada xaafadaas oo kale ama jidadka ama waxyaabaha la midka haddii haddaba guri aad ka hesho oo dhinacna aad u dhaafi kari weydo oo aad iyo aad ugu bogto imika waxa ku furan waa hadaad joogto wadamada hore oo maray sida Mareykanka oo kale in guriga gabigiisa sida aragtaan in marka hore taayir loo yeelo oo macaaseeska inta taayir hoosta lagaga xidho gurigiiba lagu raro oo haddii waliba haro ama badi ay kugu gudban tahayna ay suurtagal tahay in dooniba lagu saaro gurigii oo marka xaafadda aad la dhacsanayd aad jeclayd guriga laftiisa lagaaga taago gurigii oo saxaraanu gaadhin oo dhibaato aanay ku iman sida arkaysaan in markaasi lagu raro oo meesha cusub ee doonaysa lagaaga taago arrintan ayaa haddaba waxa ay ka dhacday gobolka Maryland ee dalka Mareykanka waxa laga yaabaa guriga markaasi qiimahaasi leh in qofku isweydiiyo talo inteebuu ku kacay isaga shaqulba kuma lihin oo waa malaayiin iyo malaayiin dollar laakiin aniga waxa aad ii soo jiistay qiimaha lagu rarayo guriga aad ku guuraysid waa 1 milyan oo dollar haddii haddaba guriyihii aqal Soomaaliga ahaa ee arki jiray inta la furfuro deedna awr la saaro deedna meesha u guuraysaan ee u hayaamaysan ee cusub in laga taago imika waxa suurtagal ah macaaseeskii guriga lagu qaado oo deedna meesha cusub aad rabto ee aad la dhacsan tahay lagaaga taago waxaan u maleynayaa inagu taa bariyaha uma dhawin